أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك صبحني مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدي أدنقو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفور دا ورر كي قدن بي يوا صبحني متل هذا أخوذ بحساسي أي نوصل سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية قرشها لقى هلاي مدح وينيه رئيس ومالية فرما جود مع سنية هاينو كقارج يميدو كمشترحين تمعارتا هدو ييه رقا وكيل كاهي فرما جود دقال كمشترحين تلقو هايو اي حمر كسعود اسلام مركاسن اللدون يئين مركلا لقو قارجيو جنرال محمد تهليل بيحي او كرير اهي فرماجو اهنا تلياها اللوقت عيدا كحوق الدلك سوماليا ايو سعيد كمبلا او كدابان مدحوينها وقتيجي سودمادي ايا هربوديا دقال كاسي ايياغو اذيق ايا فرماجو او عدو اركا مشترحين تمعارد كا اسلامر كاسين اكون نقضين لفدونك شاي كدب مركي مركلا ايو كدوا واقين بنام بحي ادو علوس فرماجو انو دينتو ايو بنام بحي ايو دعضو وحاو كحيقا انو دينتو labadan shakhsi midkood oo la yiraahdo maxamed biixi wuxuu ka mid ahaa saraakiil dagaal adag ku gashay xamar xilligi ay burburtay dawladdi gacanka siyaad bare saraakiishani ayaa aaminsan in dagaal lagu qaado musharaxiinta lagu tirtiri karo rabitaankooda oo ah doorashada la qabto taasina uu ku sii joogi karo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina uu doonayo inuu magaalada xoog ku haysto farmaajo ayaa aaminsan ciidan saraakiishu tahay ay isku reer yihiin ayaan haysta doorasho looma baahna oo waan sii joogi karaa waa sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan isla markaasina farmaajo waxa uu aaminsan yahay inuu haysto ciidan tababaran oo beeshiisa isla markaasina ku hay kara kursiga hase ahaatee lama oga xilliga ay weerari doonaan maadaama arrintaasi la qorsheeyay farmaajo ayaa doonaya inta la gaarin ka hor barnaamij weyn inuu bartilmaameed xoogan u sameeyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina gabi ahaanba kursiga oo halkaas ku sii haysto xoog hase ahaatee lama oga tilaabada ay ka qaadan doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo isku duuban isla markaasina iminka feejignaan xoogan haysto ciidamadii ugu badnaa ilaaladana soo dhoobtay hase ahaatee lama oga wixii dhici doona fadlan nala joog dhinaca kale 229 oo laga helay caabuqa 19 Soomaaliya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 229 ruux oo ku sugan gudaha Soomaaliya isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19 hadaba kiisaskii ugu dambeeyay ee shalay la soo gabagabeeyay ayaa ah 229 ruux tirada 24 saac ee ugu dambeeyay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waa 2476 waxaa laga helay 229 ruux gobolka Banaadir waxaa laga helay 117 ruux Puntland 63 ruux ayaa laga helay Soomaaliland 46 ruux ayaa laga helay Koonfur Galbeed 2 ruux ayaa laga helay Jubbaland waxaa laga helay 1 ruux waxaa rag ah 137 halka 92 ay yihiin dumar waxaana dhimatay ayaa la yiri 24 saac u dambeysay 6 ruux waxaa bogsatay 14 ruux guud ahaan tirada laga helay cudurka caabuqa 19 tan iyo markii uu dilaacay waa 6246 ruux dhimashada guud ee dalka waxay gaaraysaa 208 ruux dhinaca kale wararka ka imaanaya gobolka shabeelada hoose ayaa sheegaya in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay weerar xun ku qaadeen deegaanka Yaakhbari Weyne oo ka tirsan gobolkaasi oo dhaca koonfurta galbeed ee Soomaaliya ila deegaanka ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen deegaanka isla markaasina ay ku amreen inay isaga guuraan dadka deegaankaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay bas beeleen guryo fara badan oo ay deganaayeen dad shacab ahay sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ila wareedyo lagu kulsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay dadka deegaanka taageero u fidiyeen maleeshiyaad beeleed abaabulan oo dagaalka la hortagay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ma jirto wax qasaara nafeed ahay oo ka dhashay dhacdadaasi marka laga reebo gubashada deegaanka Yaakhbari Weyn ee gobolka shabeelada hoose isla markaasina inta badan guryahaas ay gubteen xaaladda ayaa haatan mid kacsan ah mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi si kastaba ha ahaatee deegaan dhan ayay ururka Al-Shabaab dub qabadsiiyeen isla markaasina waxay yidhaahdeen haddii aadba taageerteen maamulka halkaasi ka jira adinkana guryo la'aan ayaan igu dhacaysa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay mar kale banaanbax weyn isla markaasina jimcaha soo socda la ballamiyey laguna ballamay daljirka daasoonaasa ahaatee shir xasaasiya ayay qabteen
digniin culusna waa u direen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada ee farmaajo. Midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay bannaanbax cusub oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha daljirka Dahsoon. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho ayay ku shaaciyeen tallaabada xigta ay qaadayaan oo ah inay sii wadayaan bannaanbaxyo, iyadoo jimcaha soo socota uu dhici doono bannaanbax kale oo lagu tagayo taalada daljirka Dahsoon. Waa meesha lagu soo xabadeeyey musharaxiinta qaar isla markaasina wixii oga dhacday. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta mucaaradka ayaa si geesinimo leh markaani mar kale ugu dhawaaqay dibadbax xooggan. Gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa sheegay inay ku taagan yihiin qabashada mudaharaad oo aysan ka tanaasulin xuquuqda dastuuriga ahi, bannaanbax kalena ay ku qaban doonaan isla goobtii daljirka Dahsoon ee jimcihii lasoo dhaafay lagu xabadeeyey musharaxiinta mucaaradka qaarkood. Wuxuu intaasi ku daray inaysan waxba ku raadinaynin dagaal, ayna kuraasta ka tageen iyadoo nabad ahi oo doorasho lagu kala qaaday, isla markaasina aysan ogolaan karin 30 sano oo burbur ahi kadib in awoodda dowladda lagu takrifalo, ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hadalkiisa laga dareemayay mid caro leh. Cid aan wakiilanay inay codkeena ku hadasho ma jirto. Golaha musharaxiinta xubnaha ka tirsan wuxuu ku hadli karaa oo keliya magaciisa iyo kan golaha, waana wada quseeya. Qof aan xil u haynin oo musharaxiinta aan ka tirsanayn dhiiggeenna laguma bannayn karo, ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka jawaabayay eedayntii dowladda ee hadalkii ka soo yeeray Yuusuf Indhacadde. Yuusuf Indhacadde ayaa tagay habeenkii jimcaha ee daljirka Dahsoon, isla markaasina sheegay in halkaani maamulu ka jirin dowlad ay ka jirin. Kadib dowladda ayaa hadalkaasi qaadatay, kuna macnaysay musharaxiinta mucaaradka inay yidhaahdeen. Hase ahaatee, Sheikh Shariif ayaa sheegay qof oo ka tirsanayn musharaxiinta mucaaradka kuma hadlin hadalkaasi. Qof aan xil u haynina haddii uu ku hadlay dhiiggeena laguma bannaysanayo, ayuu yidhi. Waxay u mahad celiyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mowqifkoodii ay ka qaateen xaalad dalka uu marayo, isagoo baaq u diray ciidamada iyo taliyaasha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, garabkiisa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina sheegay in farmaajo iminka bannaanka la keenay uu doonayo inuu dadka dhiiggooda bannaysto, isla markaasina bannaanbax kale ay ku baaqayaan ayna mar kale soo bixi doonaan. Hase ahaatee, waxaa u mahad celiyey Saciid Dani oo bannaanka keenay sirta u qarsooneed madaxweyne farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday, mar kale iyo bannaanbax kale iyo jimcaha 26-ka bishaani. Dhinaca kale, madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqday Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee ka socda Filla Soomaaliya xilli Saciid Dani uu ka cabsaday Filla Soomaaliya in raashinka sun loogu daro, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu yeereysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiga farsamada ee ku kulmay baydhabo 15-16 Febraayo, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay Filla Soomaaliya. Warbixinta Filla Soomaaliya lagu soo qoray awal waxaa la dhihi jiray madaxweynaha ayaa baaq soo diray, madaxweynaha ayaa codsi diray, hase ahaatee maanta way beddeleen oo waxay ku soo qoreen madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladaani hadda lagu jiro wadahadal isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud, ayaa lagu yiri. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana miro dhaliyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiri lahaa fulinta heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, xilli mucaaradka ay sheegeen in gebi ahaanba 17 Sebtembar heshiiskii laga soo sako maray oo ay ka dhacday dagaal sokeeya wax u eg magaalada Muqdisho oo ah 19 Febraayo, taas iyadoona meel la saarin heshiiskii 17 Sebtembar ma soconaya, ayay yidhaahdeen. Dani oo Filla Soomaaliya ka cabsanaya ayaa mar kale farmaajo ugu yeeray Filla Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo la kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka kadib hadalkii xal ka soo yeeray beesha caalamka ayaa saakay si degdeg ah garowga ku aaday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada garowga wafdiga socda midowga Yurub oo ku hogaaminayo ergega midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Nicolas Barlanke. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya u fadhiyo Alberto, iyo safiirka Sweden Soomaaliya u fadhiya Stephen, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Kulanka oo ay madaxweynaha kala qayb galeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta iyo warfaafinta, ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka, waxaana wafdiga la filayaa inay tagaan magaalada Kismaayo si ay usoo qanciyaan Axmed Madoobe. Taasi lama oga inay aqbali doonaan Dani iyo Axmed Madoobe. Xaaladda Muqdisho ayaa aad u kacsan. Fadlan la joog calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, mahadsanid.